miishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay kormeer ku saabsan dardargelinta habsami u socodka kaal qaadashada waxay ku soo mareen deegaanada bariga Sanaag ee Yubbe, Bir Xamar, Hadaftimo, Eelcad iyo galbeedka Sanaag ee Yufle, Kalsheekh, Kalmac, Eelafeyn, Eel Nimcoon, Badhigaab, Garadag iyo deegaano kale oo koonfurta Sanaag ka tirsan kuwaasoo ay ka socoto hawsha qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo gabagabadii deegaanadaasi sii gelaya. Waxaana deegaanadan oo dhammaantood hawshan kaad qaadashadu si habsami ah uga socotay, komishankuna dhinacooda dadweynaha ku boorinayay inay kaadhadhkooda ku jira sanaaduuqda goobahaas yaalla ay si dhammaystiran u qaataan. Waxaana xubnahan komishanka doorashooyinka deegaanada kala duwan kormeer ku marayay hadalladoodii ka mid ahaa ku jirto oo kala dambeyna ku jirto ayay kaadhadhkoodii u qaadanayaan. Gawaari baa lagu soo rarayaa dadku si fiican oo nabadgelyo ku jirto oo kala dambeyna ku jirto ayay kaadhadhkoodii u qaadanayaan. Gawaari baa lagu soo rarayaa meelo kala jaada bay ka imanayaan. Hadda gaarigan taagan bool buu ka yimi. Dadku halkaas inay kaadhadhkoodii halkaa u soo doontaan oo Fadhigaab si nabadgelyo ah kaadhadhkoodii uga qaataan baynu halkaa markhaati kaga nahay. Marka waa ilaahay mahadii socodkeygaanu kusoo baxnay Xirgaabo ee aanu kusoo marnay goobahaas oo dhan maxaa idin tiriyay Fadhigaab iyo Kalmac iyo Kalsheekh labadii gobolada Elif Weyn iyo Elmidgaan. Imigu aanu ku soganahay Fadhigaab oo ah meelihii loo tirinayay shaqaaqooyin ku dhex mara dadka walaalaha wada deganaa, maanta iyagoo ku yagi ku wada jira oon idina dhexgelin ayay si gobonimo ku jirto u qaadanayeen kaararkooda. Ilaahay baynu ka baryayn halkaa inaan ugu sii wado nabad. Ilaahay baa keena cid kalema keento. Marka ilaahay ogaado ba nabad timaad, ilaahay baynu ka baryayna inuu ka dhigo waqtigii nabaddu ay hirgeli lahayd. Safarka iyagana waa sii wadan doonaa oo garadag baan iyana tegi doonaa, saasaan safarka wadan doonaa. Kumishka qaybtii kalena waxa u baxday ilaa baran ilaa hadaftimo inay ku baxdo. Waa kormeerkayga caadiga kumishka ku bixi jiray gobol kasta oo laga bilaabo kaar qaybinta. Ilaa afar goobood oo horaan soo maray iyo magaalada hadaftimo hadda aan joogno weeyaan saddex goobood oo ah baran, laba goobood oo hadaftimo ah iyo kale iyana qolada Eelcad oo soo dhameysay kaarkii soo wada bixisay ayaa halkaas ugu yimi. Shantii maalmood oo hore ayaa lagu jiraa oo maanta waa maalintii saddexaad, sabti, axad, isniin iyo maanta salaasa, maalintii afraad ayay weeyaan maanta. Haddii alaba qadarkeed leeyahay, waxaanu soo aragnay intaanu soo soconay oo dhan goobuhu si fiican bay shaqada uga socotay. Wax cilada ama carqalada oo haba yaraatay aanu kusoo aragnayna mayan jirin. Dhulka dhul baa barwaaqo ahay oo roob ka da-eeno xoogaa nagu adkaaday socodku, laakiin intii kalta aad bay u wanaagsanayd. Nabadgelyaduna aad bay u wanaagsan tahay. Ciidan xoog leh oo fara badan oo militariga ah ayaa goobtan wada ilaalinaya. Saciid Muuse Faarax, SAB TV, Xirgaabo.